shixnadii u horeysay ee dalaalka COVID-19 ee barnaamijka COVAX ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa 300 oo kun ayaa la sheegay inuu gaarayo talaalkan oo loo qaybin doono gobolada dalka. Sida ay sheegtay dowladda imaanshaha iyo hirgelinta talaalka COVID-19, talaalka COVID-19 ee Oxford oo ah tiradiisu 300 oo kun waxa uu gaari doonaa shaqaalaha safka hore ah iyo dadka kuwa ugu nugul Muqdisho. Gavi, oo ah Global Alliance for Vaccine Immunization, WHO, UNICEF, iyo SEBI waxa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyay in Soomaaliya ay hesho talaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waayo, waa uga mahadcelinaynaa. Waxay soo gaartay saake oo taariikhdu tahay 16-kii Maarso oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyay Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahadceliyo shaqaalaha caafimaadka meel allaale meeshay Soomaaliya ku joogaan, dadaalka ay galeen, nafti ay badbaadiyeen, intii naga dhibatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Talaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu talaalka bilaabanaya ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay maalinka ahaada xusuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore talaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayeen inaan ka dhoofin. Waajib i saaran waayo inaan ka fakerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno marba kale mudnaanta kuwale aan soo horumarino. Kadib markii xanuunka COVID-19 uu ka dilaacay Soomaaliya bishii Febraayo 2020, waxaa la diiwaangeliyey 8,964 kiis oo la xaqiijiyey in uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Waxaa ku jira tiro dhimasho gaaraysa 349, sida ku xusan warbixinta isbuuclaha ah ee soo saaraan Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay-adaha Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.